kadudub biya dhiga dhulku horay dhulka hawdka dhir caleen leh ubax dhashay mandhalaalay dharabtifle roob la dhacay dhul siraaday dhaya dogsi dhugashada iga dhiga naxdi dhowra degmo ka mid ah degmooyinka ugu baaxad weyn gobolka Banaadir taasoo dalxiis iyo tamarshil ay u doontaan dadweynaha ayaan doorkan ku eegaynaa ee dareenkaagii ama hidaawade ma ahan dal shisheeye muuqaalkan dusha uu daroonku kaaga sawiray ee indhadaraan darka leh balse waa dalkaagii hooyo iyo degmada dayniile oo alla ku manaystay binic iyo khayraad kale haddaba maxaad ka taqaanaa taariikhda degmada dayniile horumarada ay ku tallaabsatay heerarka waxbarashada caafimaadka iyo abniga wadadan oo ah mid loo sii maro gudaha degmada dayniile markaan qaadnay ayaan dul joogsaday hooyga mid ka mid ah waxgaradka degmada kaasoo haya taariikhda degmada waxaana juqraafi ahaan halkay dhacdo noo sii raacsiin doono gudoomiyaha degmada taariikhiyan markii la yidhaaho hadda taariikhda sanad hebel ahayd ma dhihi karo oo ma qorane oo hadda markii degmada dayniile hoodan laga wareejinayo degmo laga dhigayo taariikhiyan ma hayo hadda taariikhdeeda ma kuu sheegi karo oo iima qoro laakiin dadka maxamed siyaad barre maxamed siyaad barre madaxweyne ka ahay nin xasan ilaa la yidhaha gudoomiye loogu soo magacaabay degmada dayniile degmadan loo soo magacaabay intaas waa ogahay waa haayaa laakiin taariikhda bisha iyo sanadka iyo ma iyo qoro ka waxay xuduudda la leedahay ilaa iyo sideed degmo oo ay ka bilaabato degmada yaakhshiid degmada wardhiigley degmada hulwadaag degmada hodan degmada dharkinley degmada kaxshaqaan waxay kalo la leedahay intaas hadda soo tirisa waa lix degmo oo gobolka Banaadir ah dhinaca kale waxay xuduud ka leedahay labada gobol oo shabeellada dhexe iyo shabeellada hoose waa degmada afguuye iyo degmada balcad sideedaas degmo ayay la leedahay xuduud muuqaalka ilqabadka leh iyo wadooyinka isdhaafka ah waa halka loo yaqaano tiida oo ka mid ah meelaha caanka ay ku tahay degmada dayniile iyo goobo kale oo isugu jira deegaano iyo daaqsin bilicda iyo quruxda aad ku indha daraandartay waa marka ay isdhex galaan doogii iyo maanka oo xooluhu dhex daaqayaan tropical oo loogu talagalay inay dalxiisayaashu ku nastaan dhallinyarada ah xoogga degmada ay ku faanto haynoogu warbixiyo gudoomiyaha dhallinyarada ee degmadaasi dhalinyaradooda iyo isku xirkoodana aada wanaagsan yahay xiriirka igala dhexeeyo marka anigoo hogaaminaya marka wax caqabadaha ama probleemaha inta badan horta kama yimaadaan marka inta badan waa isku xirannahay dhalinyaro isku duuban oo isku xiran kasoo jeeda degmada dayniile waa lafdhabarka degmada ee dhan kasta doorka ay ku leeyihiin horumarka waxaa nooga warbixinaysa gudoomiye ku-xigeenka degmada dayniile aada baa loogu dadaalaa MCA-deeda faraha ay ka bateen annaga oo aniga aan u horeeyo iyo gabdhaha waaxaha waxaan xoogga saarnaa mar walba inaan wacyigelin sameyno oon gabdhaha guryahooda inta u garaacno aan dhahno mumulasa dhaqmeed waa laga gudubay MCA-deeda ha lagu xiraado MCA-deedii waxaan noola keenay MCA-deyo si volunteer ay ugu dhalaayaan gabdhuhu
oo aan lacag laga qaadin oo wax walba ku yeelan oo hay'ada aan ka helnay oo ilaahay mahad ka gaartay mahad ka gaartay gudoomiyaha Jaacfar oo cid alle cid degmada soo gasho inay shaqo qabato rabto gacan furan ku soo dhameeyo dhaweynayo oo wax maarta kor imaanayaysan jirin meesha ay soo ataagaan la leeyahay amniga idinka sugeeyna shaqada qabsada marka horumarka gabdhuhu meeshaas ku socdaa in ay loo badiyo in aan waxbarashada waxaan sameeyay hadder hadda waxaan sameeyay waxbarashada gabdhaha ورد هي اللي يراها أنا قصي سجرب عبر شذا قبلها وين أه وقبلها كل يبقى قوان سدعته ونجر إلا تدبي جر سدعته ونجر إلا الله عطيه سجال جر ورد يعني أنا حب نقصي أنا قصي سجرب نقصي سي لور ميل على غفرة اللي كابيض اللي بيض وها أبلنا دانا وين كان والغفر ميرا والأوجي هاي رمرك وعبر شذا قبلها يعني عفمات كي قليه ده أدبل وغش فيها halkan waa xarunta degmada Dayniil oo dhisma ahaan ku fadhida dhul baaxadiisu ay ballaaran tahay waxaana xaruntaani saacad walba u shaqeysaa bulshada degmada waxana ka warbixinaya gudoomiyaha degmada nee waxa hadda ka socda markaan ku soo qabto waxa lagu muhiimsanay oo aad aan u raadinaynay horumarinta deegaanka u baahan yahay aad u farbadan tahay deegaanka socdaana aad u farbadan yahay أبني جدنا في عينه، لكن هرمرنا أنا لو مرت هرب أنا كنت هامي لبدو، أما أنت أنجوري إن أي هول قلنا بقى إيش غيان، وحاكم إذا هاي لام اللي هذا ما بالعون أو صو صعبه، وحاكم إذا هاي ربار خري وقول جرماش أنا باب أي أنت هذا أسبوع سنة، حياة أنا كنت هامي إن ديان كهرمرينه، قلت على بروان وحاو هاي لغاس. labada sidiyan oo helo dadkan waa soo degayaan ganacsigaan waa soo gaara dadka muddooyinka kala yaryar oo maartay loo aado deegaanadu maadaama ay kala fog yihiin deegaan iska bacaadana u yahay in dhismaha muddooyin farbadan oo ilaa iyo 42 km no hor aan soo dhisnay oo qaybo badan aan soo doono kulli qaybo badan oo aragteen marka deegaanku horumarka ku socdaa aad u farbadan danka waxbarashada iyo caafimaadka maamulka degmada muhiimad ballaaran ayuu siiyay waxana halkaas ku yaala goobo waxbarasho iyo isbitaal weyn oo adeegyo caafimaad ay ka helaan bulshada ka kala yimaada gudaha degmada iyo meelo ka baxsan isbitaalku waa general hospital wuxuu qaabilaa dhibaato kasta oo caafimaad waxa ugu badan waa dhallaanka iyo caruurta keliya ma aha dhallaanka caruurta laakiin iyaga ugu xoog badan hooyada iyo dhallaanka ayaa ugu badan oo isbitaalku shaqadu qabtay 70% ama 70% waa dhallaanka iyo hooyada iyo dhallaanka waa ganacsiga degmada Dayniil waa habeen iyo maalin maamulku si weyn uga shaqeeyay ayaa suurtagaliyay ganacsatadu inay horumar ka sameeyaan ganacsigooda maasha Allah si fiican loo dukaamaysanay arwadu way shirin tahay dadku si fiican ay wax u gateen dharka waa la keenay oo naga dhamaaday dana waa la keenay oo naga dhamaaday maasha Allah amnigu fiican yahay shaqadana way noo kala socotaa ma ilo amniga oo sugan yahay oo nadiif oo yahay oo amniga oo degan yahay jawiga haba oo yahay galacsiga tukaamanka iyo socodka soo socodka inuu nasiin nadiif oo yahay oo lagu wanaagsan oo la si nadiif ah loo tukaameysta si nadiif ah loo socdo ila waxa uga duwan tahay amniga iyo nabadgelyada iyo tixgelinta iyo wanaaga ay ku degan yihiin ummadu ay ku joogto ay uga duwan tahay degmooyinka kale halkani waa wada aan ah oo loogu magac daray saqiira wadadani waa mid awood alle ay ka muuqato waxayna kulmisa isku jirka aracadka iyo aramadooga ka kala yimaada gobolada Banaadir iyo shabeelada hoose waana mid ka mid ah astaanta degmada Dayniil بدويه بيبعوره
degmada Daniile waxay caan ku tahay martisoorka waxaana taasi ka maqaati kacaya dhismaha martida uu maamulka si qaasa u diyaariyay waxaana marar badan halkaasii soo dhawan loogu sameeyay marti ka kala timid meelo kala duwan oo dalka ah maamulka degmada Daniile wuxuu si gaar ah ula socdaa nolosha dadka barakacyaasha ee ku nool degmada kuwaasoo deegaanadoodii uga yimid arrimaha colaadaha iyo masiibooyinka dabiiciga ah heer Dar es Salaam aan soo gurmaday heedna wali ma arkin dawladna wali ma arkin laakiin heer Dar es Salaam muslimiinta joogta aan soo gurmatay in la yiraahdo malaas ah ugu nimid degmada oo maxadayaan Dar es Salaam Dar es Salaam maalin kasta bisha maalin kasta toban heeda u nimid ilaa maanta ee dhamaan rabto waxay noo soo qulqulaysaa raashin waxaan qutulyoon timir aan furkayna yoon kasta iida hayso ugu dambeyntii waxaa heer gabagaba ah maraya dayactirka garoonka diyaaradaha ee degmada Daniile oo dhagax dhigiisu lahaa Allah u naxariistay xildhibaan Maxamed Qanyara Afrah si ka yimid deegaanka ayaanan hawshan dowladana aan ula tagnay annaguna aan hawsha ku qabanaynay marka insha Allah waxaan rajaynaynaa airport-kan in uu furmo oo ka mid noqdo horumarada ku soo zaaiday degmada Daniile waxaan rajaynaynaa inuu anfici doono dadka deegaanka ah iyo cid ka soo isticmaashaba
dalku hadismo nolosha dhan walbaba dalku hadismo nolosha dhan walbaba hadalashi waxaa sidoo kale socda dhismaha wadooyinka waaweyn ee ay leedahay degmada kuwaasoo maraya heer gabagaba ah. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad u farxad badan, waa maalin jidkan dhismihiisii la dhagax dhigay. Insha Allah aanan rajaynayno inuu socod doono war badan waxba geli mayno. Dhammaan dadka deegaanka waxaan umaleynayaa iyo ummadda muslimka ahba in jidkanu jid wax tari doono oo noqon doono. Guddoomiyaha maanta noo dhagax dhigana waa ku mahadsan yahay. Inta ka qayb qaadatay iyo inta hadda u taagan iyo inta ka qayb qaadan doonto ayagana waa u mahadcelinaynaa. Dad waxaa jira muddo badan ka soo shaqeeyey oo dhallinyaro iyo haween iyo odayaal intabale iyo xildhibaano waa ku mahadsan ayaguna shaqada ay ka soo qaateen jidkan in uu furmo oo dhismo. Insha Allahu inta kalena waxaan rajaynaynaa inay hadda ka qayb qaadan doonaan. Waana mahadsantihiin dhammaan. Farxaddan aan suuli maanta ku mahadsan. Wadadan waa waddo xambaarsan muhiimad badan. Haddii aan la idmo dhismaha waddadan waxaa iska kaashanayaa sida boorka gadaasheedaaba ku qoran maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada reer Daayneel. annagu gobolkan hoostagnaa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir si khaasatan annaga noo xiriiriya maxaa yeelay degmo aaf ku taalan waa nahay, degmo hadda horumarays waa nahay, degmo ADB-yadu ku badan yihiin waa nahay. Yacni aadan wala shaqaynaa gobolkan aada isugu xiranahay. Xafiiska Maamud Jawaahir oo gabdho badan oo ka shaqeeya ay nala soo xiriiraan 4:45 kala qaadano kaasaan nala shaqeeya annaga gobolkan nala shaqeeya. caawa waxaa inii sameynay martiqaad doorka dhallinyarada ee degmada Daayneel iyo isku xirkooda. Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno dhallinyaro badan iyo isku xirkooda. Waxaana maamulku naga ajiibay in dhallinyaradaas isku xiro iskuna imaadaan. Caawana waxaan joognaa degmada Daayneel, dhallinyaradana waxaan u sameynay casuumaad. ganacsigu waxa uu ka mid yahay horumarka nolosha, waxaana uu ku xiran yahay abniga iyo kala dambeynta ka jirta deegaanka lagu ganacsanayo. Iyadoo laga soo gudbay xilligii Iidulfitriga ayaa ganacsiga degmada Daayneel uu ahaa mid horumar ka muuqda, hadday ahaan lahayd carwooyinka iyo weliba suuqyada kala duwan, gaar ahaan kuwa lagu iibiyo xoolaha. xooluhuna geel male, lo male, ari waay, meesha ariyaa lagu gadaa suuq Daayneel la yiraa, suuq weyn oo caalami waay. Gobolada Soomaaliya oo dhan xooluhu waa nooga yimaadaan, gobolada dhexe waa ka yimaadaan, kuwa koonfur waa ka yimaadeen. Marka hadda biyo wadanka gooyaan sida ee beledweyne oo kale, xoogaa baabuur markaas waa naga hakadeen. Caramadowga hadii biyo ay galaan oo iyagana waa laga yaabaa inay hakadaan, laakiin inta kale tood xooluhu suuqa way soo galaan. Xoolaha birimada 130, 140, 120 waay, kuwa suguntada ku xigta 89 ilaa 70 waxaa ugu yar neefki oo la cuni karo oo qurux oo la qali $10 ayaa u yar. Waa $10 canugu dhasho caana nuuga maayo $10 ka yar ma ay jiraan. Waa imaanaya hadda sida hadda ujeedan kan hadda gadaasheena kale waa mid saa ka yimiday beri oo kale waa imaana, tan ka dambeysa waa imaana insha Allah. Adigu arigu inta badan waa yimaadaa. isbitaal weyn oo waxaa ku yaala caalami ah oo wax walba laga heli karo, lacag la'aan ah oo isbitaalka weyn Daayneel ah msiadyo hay-aday caawiyaan waa jiraan,
intu waa ka shaqeeyaan shaqaalaysi 185 qof oo waye markii laga reebo 7 sano oo MSF ay shaqaalaha iyo isbitaalka ay gacanta ku haysay MSF markii ay baxday wixii ka dambeeyay wasaaradda caafimaadka iyo hay'ad kale iyo waxyaabahaas ayaan ku wadnay ee dad muhsinina oo waxaan baxay shaqaaluhu waa voluntary wax lacag ay qaataan malahan laakiin dawada iyo sabalaayga iyo wax kasoo la qabanayo waxaan hay'ad ka helno waxaan wasaaradda caafimaadka helno waxaan ka helno muxuu ahaa dad muhsinina ka helno intaas aan ku wadnay qaybtan waa phase 2 ilmaha marka koowaad la keeno ayuu wuxuu soo galaa phase 1 baa la galiyaa waxa la sii caano caanaha soo la yiraahdo F75 kaas waxa cunugu isticmaalaya ama cabaya inta complication ku jiro meesha loo soo saaciyo tan complication kaas marka la xaliyo waxa loo bedelaa phase 2 phase 2 marka uu mostal wuxuu ku qaataa oral drugs ama dawooyinka afka laga qaato iyo caanaha maarta loo yaqaano efamarinka ee don iyo waa uu isticmaalay dhahday iyo sakin marka saaka markii naloo keenay qandhad saaid uu lahaa iyo compulsion kaas haddii maxaa iska bedelay markaa hadda compulsion kiisana uu yaraanay qandhadina hadda weeyay yaraatay oxygen kiisana markii laga bixiyo bisla oo stress keenay ma hayn markii kala toban normal waan aan hospitalkan waxa ka shaqeynayaa muddo 10 sano ah 10 ka sanadood runtii waxaan aanin in badan socon iyo Soomaaliya gudeeda waxaan ku qabilay bukaan ka imaaday Kismaayo waxaan ku qabilay mid ka imaaday Gudda waxaan ku qabilay mid ka imaaday Luuq iyo Doolo iyo Bilxaawo waxaan ku qabilay mid ka yimid Kililka Shanaad maxaan waxaan xasuustaa gabadh baan ku qabilay halkan ka timid beerta u dhaxeysa jigjiga iyo qabri bayax oo aan si fiican fahamsanay laftigeygu runtii waxay ii noqotay farxad inaan ka guul gaaro haddana gabadhii oo intaas oo kilometir ii soo jartay waanuga aan ogaay meesha ay ka timid deegaanahan ay ii sawiran tahay oo dhowr kun oo kilometir adiga caafimaad ay u baahnaad inaan halkan ugu sameeyo isla markaasna aan ku guuleysano oo ugu guuleysto hospitalka Daynila ma aha kaliya waxa laga yimaadaa Waqooyi Galbeed waxa laga yimaadaa ama Somaliland ama Puntland kililada dhan baa laga yimaadaa meeshan waa hospital free ah oo anti ilaah ma had iskale dad agoon ah oo aan briyahan ba aan ka raadinayna dadka dhaxdooda uu liliita dadka aan baahan waa iska farabadan yihiin laakiin hadana waa si kala daran yihiin dadka uu liliitay dad adiga boqol oo agoon ah ayaan u dirnay dadka waa la soo aruuriyay sidaas aan u siina maanta in bal aan gaarsiino farxad ciid inay kala qayb qaataan ilmaha waalidoodintood nool yihiin ama dadka wax haysto kale sidii ciid ayaan kale inuu ciidaan oo farxaan ayaan isu xil qaanay anaga ka maamul ahaan sidaas aan marat u siina dadkaas masaakiinta ah waxaas yarka ah iyo lacag boolbool kuna hanu talagaana aydan maalinta ciid ah in aydan marat ay ka dhigtaan wixii ay kala isticmaal lahaayeen annagoo murugaysnayn
عرورتا وحنو أودنا أي سنجرين روحي وحنو تاكلية عرورتا نجا أمسية غير الله سيء وحنو مهاد علينا إن قدوميها جعفر إلهي مدحي سكرها كردقو إيوه قلدي نوكا ينتبه أنا كو يعني مارتا قعناين إسك مريين المها أقونت أنا مارتا وحامل أوكا نقول أيا مارتا إلها إذنك إسك لها إجر كان يحسنات كان سود البتين إجر يحسنات الله إذنسي مارك وورز degmada Daynila Maxamed Abuukar Cali Jaafar ayaa ka warbixinaya xaaladda degmada iyo abniga abniga anagu waxaan dhigi karnaa waa 100% xilliyo badan oo ka soo shaqeynaynaa oo isku dayna inaan xaqiijino in abnigeeda aan ogaanayni markaan u koor galnay markaan ka shaqeynay waxaan aaminsanahay in xilligan tahay 100% degmada Daynila khayr Allah siiyo intii abaabushayna khayr Allah siiyo deegaankaana nabadgelyo buuxdo ayaa ka jirto maaragtay kama jiro maaragtay gobolaysi iyo qabiil iyo waxaas wax ku dhisan ma ahan ummada islaamka nabi maxamed ayay maaragtay ay u furantahay degmada alxamdulillaah waxaan u mahadnaqaynaa ilaahay maaragtay mahadka ka gaarsiiyo gudoomiyaha degmada Daynila noo furay jidadka xiisada leh oo tago meesha la yiraahdo ceel shaale oo tago margiska oo tago ceelasha oo ka furay hadii ilaahay ku rajidad iskor maraayo isla waxay ahaa jirtay dhul mugdiya oo wuxuu ahaa jiray hadii ilaahay ku roon yahay aan la mari karin baabuur mari karin dad mari karin herbaadiyanahay waxaan maaragtay dameero iyo gaari iyo baabuur hadda baabuur la yeeshay dameer iyo gaariyan rar jirnay jidad oo waxa lagu rari jiray oo luqluq oo cadaaduhu iyo geeduhu ay is qabsadeen alxamdulillaah shukru ilaahay yaa mahadle Africa will go